iyadoo maanta magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland laga daahfuray bandhigga carwada warshadaha ee wax soo saarka dalka ayaa waxaa shirkadihiisa oo weyn uga dhex muuqday kamid ahaa shirkadda soo saarita ama samaynta rinjiga guryaha la mariyo ee Fortune Paint oo macnaheedu yahay guri bilaa ah. Iyadoo mas-uuliyiinta shirkaddani shaaca ay ka qaadeen isla markaana ay warbaahinta u sheegeen inay macaamiishooda u sameeyeen rinji kasta ama midab kasta oo ay doonayaan inay mariyaan guryahooda oo weliba qiimo jaban isla markaana dabiici ah oo dalka Soomaaliland lagu sameeyay ayna astaan u tahay degdegsiimo qiimo ku raalin gelin doona tayo iyo kalfurnaanta shaqaalaha. Maanta carwada waxaa kaga soo qayb galay ka ganacsada ahaa iyo ka qayb galay waxaanu soo bandhignay wax soo saarkii warshad rinjiga soo saarta dalka tii ugu horreysay oo taa wax soo saarkeeda iga dambeeya. Waxaanu u ballan qaadaynaa warshada reer Soomaaliland inaanu tayo ahaan iyo qiimo ahaanba ka wanaagsanaan doono rinjiyadii dabadda inooga yimid jiray. Marka waxaan ku codsanaynaa inay tijaabiyaan oo ay arkaan qofkii wax naga iibsada isticmaala wax soo saarka iyaga garantiin baanu siinaynaa inaan waxaanu sheegaynaa ay tahay annagoo isku kalsoon ayaanu siinaynaa. Marka waxaa leen muwaadin wax soo saarka dalkaaga isticmaal annagana dhiirigelin bay noo tahay iyo guud ahaan warshadaha dalkaba baaxda warbaahinta halkan lagu soo booqdayna aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Annagu waxa kale aanu kaga garansaa aanu kaga sii heer caalami aanu kaga sii nahay rijigaayagu dooqaad adigu wadato midab adigu aad jeceeshahay ayaanu samaynaa, waayo badanaa waxay noo yimaadaa wax moorgaraysan oo choice ama dooqyo qolo kalaa ayaa backend laynoogu soo ridaa. Si annaga waad noo imanaysaa, waad odhanaysaa midabka noocaasa ee sidaasa ayaan jecel lahay, taasna waxaa noo saamaxday inaan warshadii halkan wixii ku samayn karno. Marka hoybile waxaanu leenahay bulshada bal tijaabiya kii xadiidka, kii badda, kii midabada, kii calaamada, midab kasta iyo cayn kastaba waanu samayn karnaa. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Ismaaciil Bandaro ayaa mas-uuliyiinta iyo maamulka shirkaddani guri bilaa ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan inay xakameeyaan ama ay bulshada ka maaransiiyaan rinjiga dalalka dibaddiisa ka yimaada, iyadoona wasiiradu dadweynaha ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan rinjigan dabiiciga ee guryaha la mariyo ee shirkadda guri bilaa u samaysay. Garanaysaa inuu waddanku meel gaadhay oo meel wanaagsan gaadhay warshadaheena maantaad ka arkaysaan, weliba xagga tayada tayadaad ka arkaysaan runtii, waayo wax weeyaan waxay la tartamayaan suuqii dabadda, waxay si weyn ula tartamayaan oo kwaliti ahaan la tartamayaan in alaabtii dibadda laga keenay. Mid kastaba markaad eegto tayay leedahay. Halkaa aanu ka soo bilownay oo farshaanta ahaa ilaa halkaa aanu marino rinjiga ilaa furniture-kii, waxaan ku yiri tayay leedahay waa alaab tayo leh. Waddanka wixiisii aynu waddan ahaan inagu samaysanay Soomaaliland ha iibsato alaabteeda, ha iibsato alaabteena, ha eegto made in Soomaaliland waxay ku qoran tahay oo yaalla, ha iibsanina wax kale, waayo waa made in Soomaaliland baa ku taal. waxa kale waxa weeyaan wax dabad kale lagu soo sameeyey halkan, shaqaalihii baa yacni dadkeenni baa shaqo ka helaya halkan. Markaad eegto product-kii baad hubtaayo dee dadkeenni sameeyeen, anigaan u diideen ganacsatada kalena inay wax wanaagsan keenaan, haddana tartan la gelayo, haddana made in Soomaaliland dadkeedu ha ogaadaan. Waxmed Daahir Nuux, nasabka Star TV, Hargeysa.